ग्रंथ चेगांत या खेने नहीं हो, ग्रंथ नहीं ये चेगांत नहीं सिरात के अंदर के योग खेने नहीं हो, चेगांत ये ग्रंथ में अंत काल लेना, चेगांत पाल के हमरे इसी ग्राम पे के द्वार थे, चेगांत पे हमरे इसी ग्राम पे के द्वार थे, सुमेल इलेन माँ हाँ मान था माल वाले लखला बहुत लोग लखला बहुत चेगांत ये ग्राम माल लोग लखला बहुत माँ से ग्राम थे चेगांत तो या खर्दन ग्रिला ही बैठ गाना, ग्रिला ही बैठ गाना मान तो करता हूँ गाना अल्लाह सुन दो बाद, अल्लाह सुन दो बाद, अलैकुम सलाम रहमतुल्लाह वबरकातुहु लीबाना वाला सुन दो मान तो फिर सुमेल लामनु करना गाई ना लंबारे कस्टम वेला आखर उम्र आर रहे ना उन्हें सुमेल लान मान तो वो लोगर नगो और लोगर नगो अदुलिन के लिए छेगान ये ग्रां केवा खल्दन छेगान था ये ग्रां था केवा खल्दन या वर्दत की ना इसके सो गोगरो यो एन महत कहाँ ले सा यो लाइफ तमें सो कश इसके का पहा वहा इसके का पहा दर इसके का पहा उर्द उर्द एन कब्सा द नियो अवली ना कब्सा द उमरिया इसका मायडा और सो आदे द उसुली द उर्द गला वहाँ उनको हाथ लेना वो हुई वो दंत सुमेल लामर को हाथ लेना दंत दत कर रेर सुमेल लामर को हाथ लेना अधु को दत रेर सुमेल लाना इसके का पहा वो ये रेर सुमेल लाना है ना उसके का पहा उसके थका उर्द anugu dadkan ula hadlayna waa dadka reer somaliland siibo gaar ahaan wuxuu ku socdaa fiidiyoguna duruyada cid kale kuma socdo jeegaanta iyo granta keebaa khaldan buu arrinku taagan yahay jeegaanta iyo granta keebaa khaldan dadkaa soo bataan waynu ku hadli doonaa maanta dadkaa soo bataan waynu ku hadlaynaa Soomaaliland maanta ma aha maalinta u kala bixi lahayd Graan iyo Jeegan iyo waxyaabahan loo jeedin inay u kala baxdo maaha aad u fara badan bay looyeen reer Soomaaliland aad iyo aad u fara badan bay looyeen dhammaantii way soo qabanaya si aad ugu soo qabanaya waxa soo qabanaya dhalinyarta u hadlaysa bal maanta Graanta iyo Jeeganta u hadlayso bal kaalaya aan idin karnaqnay kaalaya maanta waa la idin karnaqayaa waxyaabaha isku haysiin bulshada dhex keena ido waad iyo aad ba ku salaamay marka ugu horeysa hortaan ugu aan idin ama suumaanada ama marka hore hortaan waan ka hadlo anigu mowqifkayga ka hadlaya anigu Ilyaasaan mowqifkan ka hadlaya waxa weeye in anigu Soomaaliland wanaa aaminsanahay anigu Soomaaliland wanaa aaminsanahay Soomaaliland waan jecelahay Soomaaliland waa dalkayga oo meeshan ku dhashay weeye waan jecelahay Soomaaliland inay ixtiraafayso waan jecelahay qadiyada Soomaaliland waan jecelahay goniskutaga Soomaaliland waan jecelahay laakiin waxaan imiga reer Soomaaliland ay isku haystaan jiga in Graan Jeegan Blayu in bartan waxaan baaq uga diraya nin isku sheegay oo yiri waxaan ahay buu yiri waxaan ahay buu yiri awl maxaan ahay buu yiri sultaanka waxaan ahay buu yiri sultaanka waxaan ahay buu yiri habar awl ama subeeriyada sultaan hadalkaagi dad fara badan buu ka cadeysii sultaanna waad nin weyn oo sultaana tahay hadalkaagi dad fara badan buu ka cadeysii dad fara badan buu hadalkaagi suldaan ka cadeysiyay baraha bulshada yararka uu kaga qeylisiyay hadalkaagu suldaan suldaanna waad nin suldaana hadalkaagi kama sugeen maanta maanta nin weyn oo suldaana oo reer Soomaaliland suldaan sheeganaya inaad hadalkaagi ku hadashid waxa weeye waa gabay ku tabeelaha Soomaaliland meel kasta ay degaan kuwan kale ku saabtumaya kuwan kale ku saabtumaya ninka la yiraahdo boqor buur madow isaguna yiraahdo waxaan ka soo jeedaa beesha bar jeclo isaguna waxa weeye waa baa qabyaalada aabaha qabyaalada weey ninka la yiraahdo boqor buur madow hadda run isku sheegayna weeye maanta isaga oo inagu dhexdeenidi garaaj soo idin karo wad khaldanti garaaj soo idin karo wad khaldanti waa aad ku khaldantiin anaga libaaxiya Soomaaliya anaga difaacna Soomaaliya anaga horeenay eeg maanta dhagaalada ka wad garaaciya gabiginiba walaa garaaj skiina walaa jeegamihiina walaa graamihiina gebigina aad rugta la idin sheegaya warhana dowr oras kaga baxtolkayga baan la hadlaynaa tolkayga baan la shireynaa kan uu weelayay baad ku leedahay adiga ay ka waaran
oo telefoonkaaga lacag ku soo shubtay oo dab soo gashaday oo layftan ku jira soo doon doonanaya soo gelaya adigu meed waa leyn dandhow in halkan soo dhigtid deesa dumarkaad naasaa la dhacaysa deesa muradda kuma baani adiga kama hadlayo tolkay baan la hadlaya tolkay baan leeyahay maanta dhagaaya maayaan ismacuuni ismacuuni alduriya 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 waan idinku sii jeedinaa dadkaa kale aan ku sii jeedinaa cadow waa soo dhagaxan la dhacayna cadow waan eryanayna maanta laakiin idinka dhagaxan la dhacaya wallaah odaygan weyn ee argeysa ka hadlaya intuu meel iskugu yeedhay afar odayo kale iyo kuna abar jeclaa intuu meel iskugu yeedhay uu yidhi qadaan u cunaynaa alxamdulilah kana waynanka inankiisii kana waynanka inanka awowgii kana waynanka inankiisii intuu iskugu yeedhay cuqaashii abar jecla odhan may ahayn cuqaashii dabar jecla odhan ayaan dambaabin ku dhayri taa afar odayo waxay raamina meel iskugu yeedhay inta laba wasadoodo hilibada inta loo qaaday yidhi waardiin mahadnaqaynaa haddaanu nahay beesha garaaji haddaanu nahay beesha abar awal waardiin garnaqaynaa waardiin mahadnaqaynaa habar jeclay waardiin mahadnaqaynaa wax ka soo horjeeda weeye dowladnimada somalilan tina amisana way ka soo horjeeda dee run isku sheegin ilaahayan ka baqayna de ilaahay bayna dilaye kaas waan arka mise uu yidhi boqor buur madow baa layidhaha habar jeclaan boqor waay war boqor nooma tiid boqor buur madow boqor nooma tiid annaga haddaanu nahay habar jecla haddaanu nahay boqor nooma tiid meel la kugu doortay ma jirto geed la kugu doortay ma jirto macalin yaro qur-aan baad haydo argeysad macalin qur-aan ka dhigaysa waxaan adigaa kabkabtay ora soomaali weynta iyo qadaad weynta waxa ula tag boqor buur madow or qadaad weynta waxa ula tag iyo dadka cawaanka waxa ula tag annagu haddaan abar jeclanay suldaamaanu leenahay madax dhaqameedyaanu leenahay dad aanu dooranay baa jira oo sharaf leh oo baraa bulshada aan soo fadhiisan oo dadka aan isku dirin waan qabyaalad ka hadal adigu laakiin maalinta lagu arkaba boqor buur madow qabyaalad dad ka hadlaysa maalintuu ilaahay soo godaba lagu arka boqor buur madow baraa bulshada qabyaaladba la soo taaganta odagan yare odagan yare abar awale la yidhi abar awal buu yahay u yahay suldaanna inankii yaraaye sandarada lahaa sandarada xaqa u lahaa hindiyi ku maqan yahay hyderabad buu joogaa jaamacad buu soo dhiganayaa jaamacadda markuu soo dhameeyo sandarada si sharaf leh ugu wareeji si sharaf leh oo milgale ugu wareeji sandarada markuu ninkaa yar wax soo barto waayo ninkaaga wey nin dad maamulaya matiid adigu nin dad maamulaya matiid dhalinyarta waxaanu ka wacdiyeynay aanu ka wacdiyeynay aanu ka wacdiyeynay inay dhaafaan hankoodu u qabiil dhaafo hankoodu inuu qabiil dhaafo oo somalilan aaminaan somalilan laabta geliyaan maanta 2018 ciyaalka waxay isku haystaan jeegaan iyo garaan bay isku haystaan jeegaan iyo garaan bay ciyaalka maanta 2018 isku haystaan ciyaalkan buuga iyo qalinka u dhiibay somali weyn aan ku waday somalilan oo somali weyn la hadasha baad garaama u soo iibisan garaama iyo jeegaama yar baad soo iibisiin ciyaalkiiba garaamaysa ordayaan laamiga la ordayaan iyo jeegaanay laamiga la ordayaan nin ragga waaweyn aan xishoonan maxaa ahayna baraa bulshada dadka dala soo dhex fadhiisanaya waa qashin weeye qashin weeye nin kasta oo adeerkaa run u sheeg nin kasta oo adeerkaa runta u sheeg waxaa ku tiraada adeer somalilandan doonaya de tan maaad wadid maanta somalilandan doonaya waa somalilan loo dhan yahay weeye somalilandan anigu rabo aan jecelahay waa somalilandan loo dhan yahay weeye garxajisow idinkuna waad khaldantiin garxajisow idinkuna garaanay waxaad ku khaldantiin waxaa weeye maalin dhawotalo mid baan arkay mid waalan oo ustari jooga oo cod soo duubay haddaanu nahay garxajis haddaanu nahay garxajis dagaal dambe cidna kaga dhiman mayso dagaal dambe cidna kagama dhiman mayso dagaalkaa iminka budland iyo budland iyo somalilan garxajisow kasoo baxa kasoo baxa garxajisow who are you aduu maxaad hadhikaa baa tahay ustari baad joogtaa kaan baad ku jirtaa qucuntaata garxajis adiga kuma yaqaano waxbana kuma hadda garxajis garaajis waa dadka dadka waa dadka weeye dhulkan leh dhulka usoo dhintay usoo dagaalamay dadkoodi kaga dhintay weeye garaajis idinkuna ilaahay ka baqo ilaahay ka baqo jooga idinkuna oo idinkuna khaladka daaya ilan wanagan kuwa runta daw sheegnay la sanadkaa maanta ciidagala kuma jiro war ciidagala kuma jiro waa hebryonis iyo waxays haysta iyo waxays haysta iyo jigaanba iyo waxa waxan kuwan jeegaanta iyaguna hadda la baxay nimayo waxaan wadaan dadka waaweyn aad dadka waaweyn aad la soo dhex galaysiin waa idadaro
waadabdaro waxaana dadka la soo dhexgelaysiin waa adabdaro somalilan waxaan rabnay mid isku duubnaata inaynu yeelanno anigu haddaan ahay ilyaas egas furco haddaan ahay runtaan sheegaya runtaa waa laga yahay aniga lagu yaqaanaa reerka heber yonis la yidhaaho waa laga gardaran yahay reerka heber yonis la yidhaaho waa laga gardaran yahay dhagiina furo runtaa laydiin sheegaya reerka heber yonis waa laga gardaran yahay laba reero waaweyn oo saaqa iskugu tagay doorashadii baa laga badiyey waa isku raaceen iyagoo garxaajis iyagoo raggii heber yonis taane warba taasaad keenteen imika saaqa u taasaad keenteen leh oo samray oo nabaradoodii burcad marsaday oo iska dhayey ceebtii iyo fulxumadii iska dhayey oo lasiiri waar iska daaya sanadka dambeysi noqon doontaae bad iminka odagan yaro xune kulaha bara walbaanahay kulaha suldaan baanahay intu soo fadhiisay dahw dheelada alxamdulilah inankan inankiisu waa jeegaan kana waa jeegaan jeega mataasaad adana ku daraysaa mataasaad u raacinaysaan hadana ilaahay baan idinku dheeriyey raggiina waaweyn odayaasha odayaalada iska dhigaya raggaad iskugu tagteen aad codkii aad ugu heliiseen codkii aad isku meel ka dhigatiin intaad burca tagtiin aad intaad ahlibari weyn qabsatiin ahlabari weliba bariga burco intaad bariga burca dabatiin intaad ahlibari dhigatiin aad tiraadiin waxaan halkan uga mahadnaqaynaa bartan waxaan uga mahadnaqaynaa habar jeclo habar jeclaan barta uga mahadnaqaynaa oo noo codaysay waraadba waad noo codaysay ota mayn ku mahadnaqan waxay mahadnaqan aad la ordaysee mahadnaqan aad laamiga la ordaysaa waa noocma waad noo codaysay kumaanu mahadnaqin meed aragtay weli suldaan habar jeclo meel taagan le waxaan u mahadnaqaynaa habar walbaan u mahadnaqaynaa oo noo codaysay war baasha astu suldaan baasha astu suldaan markii hore anigu baasha waan ka marmaraateenaya baasha waan ka maraateenaya baasha walaal ma jirto wax jeegaan la yidhaaho walaal somalilan waa isku mid walaalayna garxajisow wax jeegaan la yidhaaho ma jirto walaal imika tolkay maxaa la soo horfadhiisanaya waaye raggii tolka iyo sharayga lahaa war heber yunus iyo qoriga dhiga wax jeegaan la yidhaaha ma jirto maxaan kula horfadhiisanaya suldaankii dhammaa hebera wal hadduu yidhi jeegaan alle jeegaan alle jeegaan way jirtaa kii isaguna lahaa boqorka habar jeclaana isaguna ui jeegaan alle jeegaan way jirtaa gar bay u leeyihin ina garxajis markaa yidhahaan garxajis laan baa noqonanay de idinka dhex baxaan ya runta in laysku sheego weeye runta inaan isku sheegno weeye odayaashan waaweyn ee dhalinyarteyna isku dilaysa isku soo faynaysa inaan odayaashan iska qabanno walaalayaal odayaashaan isku qabanno odayaasha aan isku qabanno odayaasha aan isku qabanno idinkunaan idinkuna heber yonis daa ku dayanayna aa ku dayina somalilan way wada leenahay geesiyad hadda somalilan baa tiin libaaxyad somalilan baa tiin dhulka ugu badan somalilan baa degtiin somalilan maanta hadday baabaado garxajisow somalilan maanta hadday baabaado dadka la odhanayo tolo xaggay mareen sharaftoodii meeda waa idinka garxajisow sharaf waxaad ku leedihin tolkiin sharaf tolkiin baad ku dhex leedihin sharaf tolkiin baad ku dhex leedihin ee tolkiin aan ka dhex bixina ni odayaashan waaweyn aa la qabto odayaashan waaweyn aa la qabto odayaashan waaweyn ee dhallinyarta isku diraya ee baraha bulshada lasoo taagan jeegaan iyo giraan iyo jeegaan iyo giraan odayaashan aa la qabto odayaashan ciyaalka u dhiibay giraan iyo jeegaan u dhiibay aa la qabto waa edab daro waxay wadaan wallaahi billaahi tallahi waa edabdaro edabdaraangeed lagu soo wareegin weeyey somalilan maanta waxay isku haysataa qabiil qabiil bay isku haysaa di somalilan dagaal baynu ku jirnaa cadowgii oo dhan baynoo soo miliqsanaya cadowgii oo dhan baynoo soo miliqsanaya horta reer somalilan oo ma ogtiin somalilan inay tahay north kuuriyada de east africa somalilan waa north kuuriyada east africa weeye xaggan qadaadu wenti baa naga haysata xaggan majidhadii baa naga haysata etoobiyaan isku kacsanay inanka dhexdiina baa dees haysana waree walaalayaal yana naga faaideysan walaalayaalo walaalayaalo yana naga faaideysan walaalayaalo shaydaanka naga naara shaydaanka naga naara oo gacmaha isqabsada oo walaalaynahay cid inaga garxigtaa ma jirta inaga dad isxigaynahay niyo dad isxigaynahay walaalaynahay waxa keliyaatee soomaalida kale aan kaga fiicanay waa jacaylkan isjecelay jacaylkaan isjecelay maanta iyo cadaawad kale yuu noo soo horseedin waxaan leeyahay aan mar labaad leeyahay beesha heber yunis waa laga qaldinyay ger ilaahay bay taqaana wallaahi oo billaahi oo tirlaahi heber yunis waa laga qaldinyay aada iyo aad baa looga qaldanya heber yunis alla joojiyo jeegaantan iyo garaantan iyo balaayadan aad wadiin alla joojiyo waa adeegin joojin kareen de naga aamusa haddaanad
yara shii sitow madada asle waa ogsidi hakada ma madaha inagu soo casaynaysa anu lama hadlo yar ka yar yar inta Australia meelahan soo galan jambiya soo xirta tima casaysta anu lama hadlo lama hadlo ora salaatu ko ilaahay bar ilaahay badda kaas badbaadiyay ilaahay badda kaas badbaadiyay yama gafa kaas badbaadiyay bari oo la ilaahay oo ma hadda ilaahay oo ma hadda ilaahay ugu abaal gudin inaad fatada madaxa casaysatid ugu abaal gudin ilaahay inaad fatada madaxa casaysatid wariya anu meeshan ka hadlayaa waa meel fog baan ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa dadkayga iyo walaaladay inaan isku keeno walaaladay aan heshiisiiyo aan gacmaha isku saaro aan qalbigooda buraca isku mariyo iyo laabtooda bar anugu ka hadlayaa adna waxaan leedahay waxaanay garaan baan iyo jeegaan baan nabad halka la taaganti maqnuudiyo alla joojiyo alla joojiyo waxyaabaha la wado alla joojiyo waxyaabaha la wado waxyaabaha la wado waadi soo qabanayaa Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh walaalo. Soo dhaw. Bilal. Waan ku soo walaalo waan dhawahay Ilyas Burco waxa qad ka hadlaysaa walaal. Soomaaliland oo dana. Sax. Tanti reerkeenad ka hadlaysaa. Ha, danta duriyadan ka hadlaya maanta. Waa arrun walaalo laakiin wax yar bayna dhex qararay oo dadkii waaweyna garan la yihiin. Sax. Saa waxaad garatay ma aha. Good. Ama jeegan hala baxaan ama garan hala baxaan labaduba waa duriyada. Midna garac ma aha oo mid kasta waa la dhalayo waa la garanayaa. Sax. Waan soo qabanayaa dhammaantii waan soo qabanayaa adigu walaalo maxaad maraa kula talinaysaa dhalinyarta ma jeeganta iyo garanta joojiyaan soo ma? Walaal waxaan kula talinayaa labaduba waa laba isiga waa labadan kasoo kala jeedo oo dhexda anigu isaaq dhexdiisun baan hawaa duriyadiin baan ahay saxad garatay ma aha kuwa maanta laga badiyana berri bay leeyihiin inaan ka qabsadayna waa inaan dalka u dhashay inaan maaha shisheeye ah inay hambaliyeeyaan oy ku hambaliyeeyaan ay idhaahdaan hambaliyo ayaan anugu rabaa kuwa helayna inay idhaahdaan inaad erwan waanu hanaynada waa markii niyo soo dhawaadan gacmaha isqabsano shisheeye walaal inagu xeeran meel kasta ayaa laynagaga jira caadow baynu leenahay maanta markaa la maqlo iyagaa iscunaya berrina waxayna daawanay intaasoo qof ayna daawanaysa intaasoo qof ayna daawanayo waayo marka la leeyahay isaaq keliya taa somaliland leh haddana marka la arko isaaq iyo isagu ishaystaa oo qabiil qabiil dees ku haystaa cadowga inaga faa'iideysanaya walaalo anagu uma baahnin maanta haddii dhalinyarada somaliland aan mahnay annagoon odhanayn isaaq oo qudhaale somaliland oo lanala dego oon leena beelaha nala dega waa somaliland saa waxaad garatay maaha annagu maanta ma u taagnin inaan ahnay isaaq waa iskale somaliland isaaq waa lala leeyahay dalka taasay tahday maanta xorriyadda waxaan u dagaalamayna inaan ictiraaf raadinna uma dagaalamayna inaan dhexdeeda anagu iscunno marka walaal labada reerba waxaan ugula talinayaa nimankan waaweyn ee ilaahay ka baqan la hadday dhergeen walaalay xoolihii bini-aadanka cuneen ay masaakiinta meesha ku laynayaan dee riwaayadda naga daaya walaal sax waa si wanaagsan odayaashan qayilay markii qaadkii waxaan ku yidhi mana bargoyi baa ku dhacay la sheegi jiray dee riwaayadda ha ka daayaan miidiyaha kuwana waxaan odhan lahaa dee dulqaadkiina qaato idinkuna wixii kasta laydiin idhaahdo waa walaalkiin ba idinkaga dhacday ninkii weyn baa walaalooga mana idinkaa waaweyne dee ha u bixina qoladan galna waxaan odhan lahaa war qof khaldama uu soo noqdaaye dee waxaan inaga daayo ceebteena astura wax kastaad qabtaan dhexdiina iska cuna oo idinkoo ishor fadhiya isdhaha sax marka intaasaan kugula tarinayaa dee ilyas burco waan ku salaamaya adigana fifa burco igii burco weeyaane anu reer geesaanayle fifa burco walaal fifa burco fifa argiisa dalkeena dhowaan jecel lahay hablaha kaliya namada kale odhanna waa soo qabanayaa maanta waxa weeye in la joojiyo waxaan idhahaa jeegaantii garaanta la joojiyo weeye maanta waxaan ka hadlaynaa shayn weyaan walaal waa ceeb wallahi ti u weyneed bayn maanta hayna haysata dhalinyarada madaxa la isku gelinaya odayaashan walaal way waqtigoodi bay soo qaateen maanaga doonayna waqtiga nagaga ciyaaraan sax maanta walaal qaxitaan biyo guur iyo wax dambe umaba jeednaba in ictiraaf la raadiyo oo somaliland meel kasta ictiraaf lagu raadiyaan rabna oo dadka lasu keeno dadka dee la walaalay dee meel walba walaalaynahayna dee dadkan dee lasku diray in waxaan suwaaqabanna dee fajdan
dhulkeena maanta walaalo nabad bayn adduunyadana afaa la isku gartaa imaaraadka aad arkaysa adduunka isugu necab yihiin haddana waa imaaraad uu ku has yeelay saxad garatay maaha danta reerka danta reerka laga raaco danta reerka jeegaan garaani ma jirtee danta reerka laga raaco sax waa si fiican walaalo bilan aad iyo aad baan ku samaynaysa qurux badan ee barnaamijka nagala qayb qaatay inamada kale iyo hablaha kale waa soo qabanaya maanta dadkan siiniya janis aya walaal adiga mudan okay maanta way soo wada qabanayaa dhammaantiin reer somaliland qof kasta ka hadlo wuxuu aaminsan yahay ka hadlo iyo sidii loo joojin lahaa cadaawadda iyo qabyaaladana la dhex dhigay halo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bro iska waran halo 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 baayo mana maqlaysa na baayo maqal ma jiraa halo baayo halo halo ma maqlayo barwaaqay walaalo codkaaga lama maqlayo walaalo waxaynu ka hadlaynaa maanta inaynu runta isku sheegno weeye runta inaynu isku sheegno anu jeegaanta waan kasoo horjeeda in la jeegaanta la dumiyo oo jeegaanta la baabiiyo oo dadku walaalo noqdaan oo gacmaha la isqabsado weeye waxaana bartan idinkana baryoonaysa dadan amaanaya ay moodina inaan bartan idinkana dadan amaanayo jeegaantan aan maagayo jeegaanta ma maagayo idinkana ma amaanayo idinka gudhino qabyaalada joojiya soomaali weyn baanu qabanaynaa libaaxyaanu nahay balaayaanu nahay jeegaanta ay isdifaacdo waxay naga joojiya idinkata gudhiino idinka gudhino joojiya runta gudhiina in laydiin sheego weeye dalkaad sarabta ku leeday garaajsa waa dalkaagana dalkan baad leeday dalkan baad usoo dhimatay dadka dalkan baad horaysatay dalkaagaad horaysatay maanta cadowgaa kusoo jeedin cadowga shalay adeerayaashaa raggii eber yunise badnaa ay u dhinteen dhulka ay u dhinteen ee cabadda ku ridayeen cadowgay eryanayeen cadowgay eryanayeen baad maanta leeday soo dhowo way kaaday oy daawo waxaan samaynaya adeerka waad ceebaysa inanka yara heber yoonise maanta soo qorqoraya soomaali weyn baanna yo waxaan anayow waad ceebaysay adna adeerka adeerka waad ceebaysa ceeb iyo khasaaru kugu taagan yahay adeerka inuu dhintaba muu ahayn inuu waddanka usoo jeedu ahaa inuu waddanka u noolaado waddanka iska joogu ahaan lahay runta inaan isku sheegno weeye inaan runta isku sheegno weeye soo qabso walaalibaaday sidii loo baabin lahaa garaamaha iyo jeegaanta ayaa ka hortegaynaa sidii loo baabin lahaa garaamaha jeegaanta waa ku soo qabanaya walaal mushtaaq ee dhammaantiin maanta waan soo wada qabanaya cabdirasaaq maxamed waa ku soo qabanaya time baynu haysanaa qof kasta waan siinayaa time qof kasta waxaan siinayaa 2 minute oo kusoo dhamay halow ha walaal ma fiicanta iliyaso walaal barooq aad baan fiicanaya adiga mana maqlaysaa halo ha walaal waan kuma barnaamijka uguda gal barnaamijka waad la socotay war maanaya waxyaabaan ka hadlayno waad la socotay soo ma ha walaal waan waxaan aad ka hadlaysa waan maqla soo daaweye aad baan ugu xumahay walaashay baa khadka ka xun ibaaq waxay rabtay inay ka hadasho arrimaha garaamaha iyo jeegaantay rabtay inay ka hadasho anugu waxaan la hadlayaa dadkan la hadlaya waa dhalinyarta qalbigoodu saafigayay ee reer somaliland meel kasto ay joogaan ayaan la hadlaya dhalinyarta reer somaliland odayaashan waaweyn inama matalaan odayaashan inama matalaan dadka dalkan le waynaka dalkan yaale waynaka odayaashan way naga tegayaan odayaashan bakurada waaweyn mucaada waaweyn macawista midhan sitaa way naga tegayaan way naga tegayaan maalin dhow bay dhimanayaan caruurtaa yaryar eemaga soo kacday baa dalka sharaf ku leh dalka yar ragaasaa leh odayaashan waaweyn waxaan leeyahay ee garaama iyo jeegaanta dadka loo soo horfadhiisanaya siiba anigu lama hadlayo garaanta weli ma aragayo kumeel amaraye odagan weyn ee reer hargeysa ilaahay baa weyne waaxide ee suldaanka sheeganaya
dadkii isku diraya la jeegaan bay nahay kana weynanka inankiisii waa jeegaan kana weynanka inankiisii waa jeegaan odayga kale boqor buur madow wey isaguna waa la isagu isagana dow ku leeyahay haa jeegaan bayno jeegaanta waa cayn kaleo jeegaan bayno jeegaanta waasaan hortaanugu adeerka waynan ka qabanaya anigu adeerka waynan ka qabanaya habar yoonisey anugu adeerka waynan ka qabanaya adeerkay boqor buur madow waan idka qabanayna adeerkana waan idka xidhanayna anagu reers qabtaan adeerka waan idka qabanayna aflagaadada welka dee ula soo taagan yahay u beelaha isaaqay wadadegada isku duraya waan xidhanayna anagu lugahaan ku xidhanayna anagu adeerkay habar awalo idinkuna adeerkii soo xidha oo adeerkin dadka ka qabta adeerkin dadka ka qabta oo waayihiisa adeerkin laabtiisa ku haysto waayihiisa laabtiisa ku haysto hadduu garaan aaminsan yahay garaantiisa laabta ku haysto anagu dhalinyarta reer somaliland baanu nahay qabyaalad ma rabno qabyaalad ma rabno anagu qabyaalad ma rabno dhalinyarta reer somaliland baanu nahay waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanno dalkayga inaan mideynaan rabnaa dalkayga inaan meeshan u taagan iyo meel kasii fog gaadhsiinaan rabnaa somaliland maanta uma baahna qabyaalad somaliland maanta qabyaalad uma baahna iyo nin jeclaysi iyo ninkan baa adeerkaya iyo ninkan baa saana somaliland uma baahna somaliland waxay u baahan tahay dad walaalaa wada dega gacmaha isqabsada horow socda ayay u baahan tahay somaliland waa adeer adeer maanta waa adeer adeer waa adeer adeer maanta nin kastow soo xidha adeerka oo dadka ka qabo oo ku dhaha adeer waxaan ku hadlaysaa waa khalad dee dadkaas ku dhex dirin somaliland waa midh weeye somaliland waa midh isaaqoo midh bay nahay yaa laysku endirin cadowga isaaq isaaq waxa weeye waa reer kaleeta cadowga ummadda soomaaliyeed oo dhan leh ummadda soomaaliyeed oo dhan cadowga cadowinka leen daarood kuma ogola somaali weyn kuma ogola kuwan jaarkaaga kuma ogola xaggaad markaa idinku isku cunaysaa cid idin ogol ma jirto dee isaaqow cid idin ogol wallaahi ma jirto cid idin ogol ma jirto nood kuuriyadaatiin geeska africa nood kuuriyada waatiin east africadaa tihiin east africa oo dhan baa idinka qaylisay indheergarada ma joogtaa indheergarada ma joogtaa indheergarad saaxiibka baan rabaa inaan soo qabto indheergarad la yidhahaan rabtaa aan rabaa dinaan soo qabto oo isaga gudhiisa maanta bartan aanu ka doodno ni yaroo saaxiibanay ni yaroo reer berbera reer argeysa indheergarad baa la yidhahaa waa saaxiibka jaamacad baan ruushkan ku wada dhiganayn jaamacad baan dalka ruushka ka wada dhiganayn haddaba jaamacaddan dalka ruushka ka wada dhiganayn ayaa keenay haddaba indheergarad adeerkii baa keenay ciraa keenay cabdiraxmaan ciraa keeno adeerkiiyaa keenay jaamacadda ruushka keenay iminkana faransiisku jooga faransiiska saaxiibkee markuu jooga maalin kasta wuxuu daba socdaa cir u ammaanaya oo taageersan yihi ciroy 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 haddaana beesha garcajis ciroy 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 uf jeegaan ciroy ciroy yanergaradoo ku dhahdu saaxiib dee soo yar bedel ku dhahdu soo yar bedel dee cira daba socotaa ciro waa adeerka waa nin muuse cabdallah aduu muuse cabdallah tahay qabyaaladda waa necabay baad leedahay markaa qabyaaladda waa necabay baad leedahay markaa qabyaaladdu qabyaaladan necabay maaha cagaasi qabyaaladan jeclay weeyadii qabyaaladda ayaan jeclay weeye qabyaaladan necabay maaha inaan runta isku sheegno weeye inaan runta isku sheegno weeye runtaan isku sheegno dhalinyaray nahay runtaan isku sheegno inanka dhalinyartu inay nagu dayato weeye dhalinyartu inay inanka nagu dayato warba dameerkii daari calasow haddee soo galay daari calasow hadduu arko daari calasow hadduu arko isaaqoo meel iskugu yimi isaaqoo heshiinaya isaaqoo maanta le waran heshiino wala noqonno aan gacmaha qabso aan gacmaha dees qabsanno dhuusa la soo doontaa in xaal eeyo in xaal eeyo meeshan kuma baahna waxaa ku hadlaya ku garnaqsanaya durriyadda isaaq baa ku garnaqsanaysa oo dad walaalaa ah oo gacmahaysa haysta adigu waxaa tahay dadka isaaqa een kala diraato ay dhalay baata welmaxaaraan dadka duriyadda dee kala diraa adigu welmaxaaraan baad adigu adiga dab casariyo fajidin laynoo soo abaabulaya reer somaliland wataasi midheeda daba gurta ina xaar eeyo daari calasona wuxuu lahaa garxaajis wadaani futo casarnaa waa kidin lahaa
إن سعد موسى سعد موسى موسى جاي سعد موسى سعد موسى فاتشي شاء الله يدي دكان ما أنت سواي ستان أنا بره ورا نافيس يو قال وانا لا يتخصص قالي أنت كلا ور ولا سكون دريا ور ولا لا تين ور إن إن حار معدو سوى ذا داير على سو إن حار إيه وح الله لو حدو سوى ذا مجد حار كذا يا بطن يودك فتاسا وسوى الله سعد موسى ده تاجر سنة يو غرام با تاجر سنة يو تشاغام با تاجر سنة ساقو نيو ان برا بلوشدا ريمي بات كتي برا بلوشدا ريرتول كيو ساقو وعد كتين دغوليان ود غلادي برا بلوشدا كسو غريسان هل قاصاس كا عريسان لا دوبا عياريسان وا الله لو حلغا ليا موغدين هجاد ما تاركتين نكا ليا دبيل ساقا كميدا كا ليانا كيبات ودا لايك سينس لايك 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 شير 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 كومنتي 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 كومنت وفريد وفريد كومنت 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 هي اني قال سكوندري اني قال سكوندري شالاي ماركو اني حار اي كا هادليا هبر يونس ان اد لهدا شين بي هان لايدود اورن لاهيدن ورنا كا هبر يونس ادوغ وحت اي اي دهي بات هاي وانا سو ادريسا تولكاي بان نغو دريسا وحنا سو ودا ما جرت هبر اول ايدن كلو وحد هان لايد ان اد لهدا شين اودغي والا ام مرفوع قلنكا اها افتاع عصر ان الله الشين كنت هيدا افتاع عصرو اديك افتاد بو هاد لك موقتا اديك غادي يرو غرانتا دح سيخدا اديك فراش هي سنه كو سيعاتيد به كنت هيدا وسكتين بها لك والله سو كيندرا ام كان ليدين تلو تلو سانو كان يلا غران يا جيغان با جيرتي تلو سانو كان يلا غران تي جيغان جيرتي وا غور لا سو كيندراي او مديي انا سو كين لساي ولا سو كين ديباي wadabale da daba dastaa daba ska saara wadiga facebook ta dhaxar raya degan cheegan gran cheegan hey iyo kulaakin mawduucooda ay in hadafkoodi rabeen way gaarin hadafkoodi rabeen way gaarin hadafkoodi rabeen waxay ahayd in dhalinyarta reer Soomaaliland ee qabyaalada in ka barida in la isku diro oo qabyaalad laga buuxiyo oo qabyaalad lagu subo oo leeyda in ka yara haba yoonis laga dhaadhaasiyo cheegan baas waa tagtay oo ay ka guuleysay ina khayra habar awalla en isagana laga soo dhaadhiciyo habar yunis waada ugaaga habar yunis waada ugaaga habar yunis waada ugaaga iska ilaali habar yunis waxba oo golaan inta lagu soo shubo labadii dhalinyarada daba facebook ay isku yimaadeen labadiiba facebook ay isku yimaadeen ee munaafiqiinta waaweyn soo dhageysanayseen munaafiqiin waaweyn ba soo dhageysanayseen labadiiba facebook ga joogtaan facebook as dhaarreysa wa hada ku shalay dabca dabca sarku aadliyi هذا القشري دبع سكوا هذا يوي يا هذا القشري كوا هذا يوي ان داير بيك اس اما داير على سوبا دو تقاليني داير بيك اس اما داير فات اس داير و كما تلا دمر حاجه دمبه حاجه دمبه دمر كده كما تلا نيم نيم بري وين افته وين قفت مره ما قفت نينا ما هبا نيم رقم ما داير وانت كل دعم مشغول سنتي سومالي لان يدك ودغا ولاالها waan kula talin lahaa inaad ka soo goysid kutada barida iska soo rid daayro barida iska soo rid tiim gal oo orod oo barida deeyay iska soo rid dacalal way soo dhigisay barid buuran anaa ku baahanin isaaq baan la ilaaha walaalaan nahay awowga dadkii laayay baan u eriyay dadka ka eriyay aanu anagu maanta nasugu ay dirimaysaa maanta nasugu ay dirimaysaa anaga anagu awowga adeerka ayayda abtiga family gaay u doon dadka wadanka daga saaraan ee keeriyay wadankooda difaacay xoreysay wadankooda nabad ka dhigtay anaguna al-durriya la leeyahay al-durriya al-isaaqiya walaalahan la saaxay walaalahan la walaalo haddii idinku deys caayidiin waa ismaagtiin waa tiraadiin in karwa hebel iyo karwa hebel dabana soo maagna saaxay nagu walaalahan nahay runtaan isku sheegnaa miiskan wada nimaadna waan karnaqsana waan ku qaldanay runtaan isku sheegnaa war waxa ku qaldantay diwaal wax naga dee dadka runta loo sheegay wey dadka runta loo sheegay wey waaba ayin si caadi ah aan u tootno isoo qabo dad qafleeday waa ku soo qabanaya
وق سوق قبنا يا أول جاي الله هيني لي سوق قبو كاب بقيني وق سوق قبنا هذا مقرب بس هذا مقرب بس قرديس ماذا سمالي قردين الو الو هلو وراك هذا كواشي حلال يا جيغانتا ورا تم الدمير على سوى بعد دم صوت دمير كذا بقول دمير بعد دم دمير على سوى دم صوت دمير كذا نمن مكوشة قال لي أستكن بروح على ساحب ورنا قط أنا بحمل نوشة قلنا هيا نوشة أنا بعدي شيء قست حابد دي نوشة أنا يا أنا بحمل هما شيء ساحب أنا بحمل دت كانوا أنا وعوش شيء دت كانوا وحودي كا أنا معانا أنا بحمل هما شيء نيسو قايس دار عاوز سو عاوز سو قايس أول ما قاعد سو قاعد ما قاعد سو قاعد وان راجس كدي نين مجيء نين مجيء سو قاعد نين بام قاعد سمايستي بنام بكو دقي ماك صويا ماك صويا وين صوكا ونيا وين صوكا ونيا من اندرغرد مي اندرغرد بنوغا تشيني ساعيب كيان كوسو لوكا بصلي ان هذا كان كوسو بصلي ايان ودي بيا اندرغرد بصوكا ونيا نيكي اندرغرد ان لاي اندرغرد ودوم كوركا بياكي تشوش ايا صوكا ونيا عبد الله وكسوكا ونيا عبد الله وكنا كان باتكوحي كيسس ليه ما سيري سامح واحد وين يومها إن دلفت يدو حاجة قال لي صح ومسك كفتنا وده واحد قال إني ما يدق أنا هو قلفتي تينا هذا المركب بوست جاي يخص قراء حديث أم بقران أم بواحد وين ودان يدعي إيه يسول الله يكمل تسار سام شرتو هي تدخل واحد لفلا قبيلة قرني ما أقوله ومرك الله يكتوم بعضه كبس التاوم وحنا وحبنا بكامه هذا سودان أنا ما أتوقع أروح إسلام وراني وراني الله يكتيكم أنت قبلا بانو قبيلة دم يجوا حنا أنا قوم بعهني وحوي أنا وحنا بعهني ما يجوا بانك تشوف يعني يو وريح لي عدانته ولا يكوي جا والله يبله لي عدانته وكوي جا نيو عتني ورجع وحوي أنا رك بدنا صاحب أنا هاي مسيف وجانس الله يكتيكم أنت قبلا يسير تاسم الدين وجانس يوم وأردت من أنقوشة وين وين سكفت من أردت سومن لام بين نجنا الدقلا ينك سومن لام بين الدقلا والله يا أدينو ناي إني أدور يده إنا سخف سنة أولي أنا أديك أيه إنك رك صاحبة وين ناي يوكرين بين وده تشوني روس بين وده تشوني رقم كلاس برا يمنين والله وين نوت سماعات وده يجينا يبين ناي إم بدن دقاس ديكو تشري إم بدن دسيقاني بدو بدو دور كلاس هذا دسيقاني لكن برا بروسيا أنا كودة عارك هذا وملها يتوا سوق هذا وده تكون يا تروح هو يقدر كي نقرأش سوق كل يجيبوا لي كده تكون شري وده كله ده كمان ده تكون شري يقرأش سوق هذا كان تمين نقرأش سوق كان تمين ما أنت كده نقرأش بي ويقرأش ولي يبوا لي تكون بس عادي تري وعادي يعني بارير كتبتي بس أنا أنا أقدر كي سلامي أنا أقدر كي ولا يدون ولا يندو كده تكون لهنيو هم إنه حنقولش يا رتوا كفتة منا وحنقولش يا ريس ومالن إنه قوم بهنين أضياشن سيد صعدة إيجب جبوبي وحويان إنه يمدقي سنو وعدي جود قبيلة ذي سن حل يجي اللي جوسن تشري ما تشوفنا إنه قبيلة ذي رأي وحلو كل الريعان شرني صح لو إحنا بحنا مبدأ سياسي وإحنا بحنا حسبيو وإحنا بحنا هرمر وإحنا بحنا اعتراف وإحنا بحنا سنان صح سومالي لاني كويني وغيرك لا وحنا لا dad kale ina la degan waa inaan ixtiraamno labada isaaqaysa istaa waan nacasiyanyo maxaad ugu baaqaysa dhalinyarta reer Soomaaliland ee loo kala deeyay jagaan iyo grand loo kala deeyay hadalkii hore aan soo koobay odayaasha hore aan cambaareeyay odayaasha waxba ku noqon adigu maxaad leedahay yararka sidee baad la isku keenin karaa mar labaad iyo qolala yararka wax la isku keenin karaa in waxa weeyaan horta waxaan la waday xanaftan iyo miidiyaan hortan iyo odayaasha la xirxiray mooy ciyaal kooshiin maayaan waxa weeyaan hargeysa marfishaa laga furteen iyo oo burca marfishaa ka furan
waxa weeyaan meeshii laga soo daayay laga sameeyay haye dadku waxa weeyaan waa la wacdiya dhalinyarta wacdi baa lagu hayaa iyo qaranimada lagu ma wacdiya reeraha lagu wacdiya iyo dadka sax oo gowadaha waxa loo baahan yahay intee qurbaha joogto lagu wacdiya iyo yararka dadsiin dal isku keen lagaa dadka waxa weeyaan intee qurbaha joogta qaladka aynu arkayna dawladdu sameeyso inaynaan reereynin amba ka mucaaradka qaladku sameeyaynaan inagu reereyn ee waxa weeyaan mucaarad iyo muxaafid horta imika dawladdeenu waa cusubtay dawladdeenu waa waxa weeyaan dawlad madaxweynadii waxa weeyaan imika uu cusub yahay inaanan anigoo nin mucaarad aanan u agnay reer waxaan sameynayaan amba reeraha wax sameynaya aan taageero loo muujin dee sax waxa weeyaan somaliland darnimada ka weyn anigu maanta maan filaynin cid xisbigii waxa weeyaan dee kulmiyahee hore in meesha laysku saaray maan filayn de reernimayn laysku saaray maan mudin laakiin suldaankii maanta dhaweytoole oo midhan baa dadka ku dhex jira waxa weeyaan wax kala fogeeyey sax waan cambaaraynaa suldaanka waan cambaaraynaa suldaan boqor burmado waan cambaaraynaa waan kula cambaaray geesinimaduna waxa weeyaan labadeen yunisada soo gabiyana waan cambaareen anagoo odayaashana waan cambaaraynaa dad dadka ku diraya ila isagaadiga maalin hore laha isagaba qur-aan muu akriyan war muu akriyan ma taageersinaan cambaaraynta ku dar isagana geebigoodana wada cambaareen gacmaan isqabsadan anigu walaalay noqonan anigaodayaashana layn ubaahanay somaliland ubaahanay buurmadowna uma baahni boqor suldaan xasanna uma baahni gabar yunisa sheegisana uma baahni calanka saddexda midabla waan u baahanay dhalinyartaasay u nahay dhalinyartaa calanka saddexda midaba ee weyaasheen difaaceen cadowga ay ka celiyeen maanta cadowga baa daynoo soo milqsanaya somalilan sanadkaa maanta waxa weydhinac walba waalanagadhinac walba waa laynaga soo galay haddii inaga haddii laisku enduro midda kale waxaan bartan baa kuga diraya oo ga faa'iidsanaya adiga maanta nin garxajisaa waxay arkaya meelahaas iyadoo dilala cararayo garxajisow dagaala kasoo baxaya jeegaan dagaalka waadinkua war hadday jeegaan dagaala gasho oo jeegaanka lasoo yaryado oo gebigadoo midba meel laga tuuro garxajisow adiga meel lagu dirayaku fadhiisanaya hadaadne aniga lama daynaya de aniga lama daynaya laakiin waxa weya galaysan wallahi lakiin cabanaya adigu ila cabo wa khaladka ilyasow waxaan dawladda kaga cabanaya nin mucaaridaan ahay marka aniga mucaarid lagu cunayo adu dawladda hay soo raacin amba adigu reernimo hay arkin inaanu hadlayo nin mucaaridaan ahay adigu wax ila dareen mabdi aan ka cabanayo cabo ha sax anigu waxaan diidanahay odayaashan qabyaada markastoo u hadlan xisbiga wadaniya amba xisbiga u cidi waxaa laga dhigayaa inuu reernimo u hadlaya amba garxasisnimo hadlayo kulmiyo waa la dhaliilayaa dawladda waa la dhaliilayaa dadku labun bay noqonayaan in dawladda dhaliisha iyo in raacda taa wala aaminsanahay dowladda hala dhaliilo hala maago amba dowladda waa la dhaliilaya dowladda reernimo laakiin in lagu dhaliili maayo anugu dowladda imika jiamsabixi ma taageersani isku xusbi ayn ahayn wadana bayn taageersanayn waan ogay inagu iswadani bayn ahayn laakiin markan anugu ila dowladda waxay ka dhigaya inaad reernimay shidayso sax maxa weeyaan dowladdiis reer somaliland weyaan somaliland laba xuduudood ay leeday midi waxa weeyaan ka xisbi ahaan baan u dhaliilaya laakiin anigu ma dhaliili karo anigoo somalilan intan ka baxo somalilan soomaaliya ma soo qaadan kara calankeeda qaranimada iminka waxaad ka dhawaajisay inaad baraha bulshada aad kusoo qortid garxaajis iyo waxyaabaa noocaas iyo dowladda somaliland kasoo hortaysa qaabo qabyaaladaysan laakiin aad ku dooraysid like comment iyo yaniinaad iska xaraabaysanaysid xaraabadadadka qaar ba laakiin waxay u arkayaan reer somalilan reer somalilan waa nacasay aniga nin reer somalilano wax igu siiyaa ma jirto niyo waxa weyaan reernimo wax igu siiyaa yurub baan joogaa anu reernimo waxba kuma hela dee sax laakiin somalilan darnimada dee waxa weeyaan humaaga iyo waxa weeyaan wada jooga iyo waxa meel walba reer somalilan ila jooga oo waxa weeyaan ila degan dee sax ma garad sax sidaasaan wax ku noqonaya laakiin haddii ka reer somalilan aniga ii arka markan wax dhaliilo facebookayga wax ku dhaliilo in waxa weeyaan qanimada aanan ogawaanan ku qanacsanayn ba somalilan ha qarannimada anigaaba kule dee qarannimada kasoo horjeeda iishaag saacib dheergaradow markasoo qortid hadallo qabyaalad ku saabsan qarannimadii kasoo horjeeda laakiin somalilan markaan caadi qabyaalada anugu waabaan qoraya balka ka hadla ka waran ee maalin oo dhan wada sabka ku jira reeraha kala fogeynaya odayaasha waaweyn toos u gal yanihi balka reeraha kalaoran ilyaaso wasaabka ku jira socola
هلو نسيان قرش شوكو ماني وصاحب كي ونين سلدانو غالي آد ياد من دو سامي يا لوك تايم رو وعسوق بنايا ان هبلا سوق بنايا وعسوق بنايا انان مرا انان مرا انان مرا انان مرا سوق بنايا مكلا تيجي انو انكا وعسكو شيك انو انكا مانتا دنتي انكا هدلين نو قبيل قبيل كنسك دين ان عمان حسين عمان حسين واحد سوق رتاه بري يوم سباد كجبر يسا أول إني منا سيدا إن يرى دوني سوق واحد ركال ليس هو إنه واحد ركال لي نبي سوق ريسا بي صنع النقطة في سمالي عادي هذا كل شيء جنة يا كل قبي على ده على توتشيو وضد كون الآن نقطان ضد كون جامعة خمسة دان هو ضيا شيء وين أنا ميش سوق تاجنا ما جينا عم بارينا هو ضيا شيء ما جينا ما ده حد يدي ما جينا برضو كصوت دو فيسبوك برا جاك عاي يران تهادن كوري سنة ريسا إن واحد نعبتها بري ونسبة نعبتها إيه إن ما دي ليه ده إيه أنا صنع ذلك عاي بقر بور بدو مو ذلك هاي هذا الكيس ما كنت هاجره ما ده بقر بور بدو واب جيسي هذا الكيس ربنا هذا الكيس ويجري بعند تبو راسنا ما عندك قاس أنت هذا نرانو برا ده أنت هذا ما حد ما كي قاس هو عبد ذلك قاعد ميسي دارك أما ذلك ده لا قصته بقر بور مدو بقر بور مدو بقر بور مدو بقر بور مدو هذا اللي تبغى ده أنت صنع كل فنايا وتشغل باغا وتفريا ان عدو باغا وتفريا يا الا غير كيما ستاي الا غير كيما ستاي الا غير ما كنتو خاي مرغا سدين غاني يلا يا بري يونس بات نعب يا بري يونس دا نعب ما سو عاي سو ماغو سوني غير كيما غي عاي يا غير كلا ددك لا قبطو غير كي سوني غير ددك لا قبطو قبيلات بو غير كي الله خيرو انو غادي كان وخلو دوليه انو غادي كان وخلو دوليه او سومالا ان قبيلات دك ساران ربا عاد أقول إنه نارك عاد إسكدر عند مايو تذكر عاد إسكدر عند تذكر قارب بدن أحان وسنة يشرة قارب بدن أحان وسنة يشرة دكتور بعني هو دكتور لجيو وقبيلة دو آدي هذا قبل سنة يشرة أنا ما لحظة يبان خواعي هذا رضا يبان خواعي فلا دو هذا رضا بلا قصة بس بلا ذلك عرعي عرعي هذا كومك وهذا كروت وشك وكله أسكت هذا أسكت ولا قبر يسوع يمورن كركي وأنا أورن كرندي، ما بروني سمنعي، بروني سواد وطلقي وولا على ضي، هي كلا أنت أنا شرف مبلي به، هي كلا أنت شرف مبلي، هي كلا هي كونا أنا كلا أنت إذا شرف مره، ولا على وانه هاي لبن نوت ده ولا على وانه جماعة سايستان، وعند هو سكمل حبة نقول ذي، هو سكمل كسر وده شيء ده، وعند قهر لينا وهو يدنا يرت إلا مديه adigoo kale oo qabyaalad ka buuxay wili baad u qabto mara qof dumar ah qof ka dumar ka inay qabyaalad gasho ma aha ragaan kula hadlaynaa inamadan la hadlayn adlaayo adiga walaal ku xiga soo qabanaya inan iyo inan ma soo qabanaya inan iyo inan ma soo qabanaya inan iyo inan ma soo qabanaya si looga hadlo aad baa saaxiib ku salaamaya Xuseen Qarasho aad baa saaxiib ku salaamaya سلطان أبو خسلامي نتكلم سوقه نوح الله ونا أبو المعانيو أبو المعانيو نوتي راح أربعة ثمانية أبو المعانيو راح أربعة ثمانية أبتي أبتيو وحن قريب من قصقش abtibaad ii tiiyo abtaad ii taayo isaaq baa abtiya iyo sheekana asmaan la soo gash dadka qofka ugu xun waa inaa waa qofka dadka qofka ugu xun waa weeye waa ninka daarood ka ilaana saaq qarsay wallahi wa billahi wa talla qofka ifka ugu xun aad aragtiin qofka ifka ugu xun ee haasidka ku waa isaaq ee sagaash kale isaaq saa soo taagan isaaq saaqle waa ku andalay weey waa ku andalay hableenu deeno keenin weey ay lahayn war arurta daaye waabtaa loo yeday wey runaabta war ku xishoonaa abta boqol jeer baan qoranay adoon naaf laga diinaya daabta laga xishoo warnaa tinma hadda soo dhaaf tinma hadda soo dhaafin laba nin bay nahay abtibaan ku hay hadii aad tinma hadda soo dhaaftid in iyo mees wax kale galeysa iyo arimo kale oo dhex khaldan bay galeysa moogti marka abtinma asal ku nay tinma hadda ku wadko maalin kasto aan ku hadlayno
Soomaaliland dantayada danahayaga ee anduriyada aan ku hadlayno maanta isaga baan ku hadlayna ama aad tinimadeena la joogo aad tinimadeena dhex fadhi oo inaan aad tinay noqo waa siyaasa shaqa u keen waa siyaasa kaba ka qad qaaday ogsidee xagga maanta salaadi ee abtiyaashi abtiyaashi waa saan wii xunyi dem war anigu Soomaaliland kama hadlayo Soomaaliland kama hadlay waan ka hadlaya isaga baan ka hadlaya hadduu adiga ilaahay isaga ka dhigin daada aroonde aati macaanayow hadduu adiga ilaahay dhubaato ka dhigay jamaad oranaysa ilaahay baa dhubaato adiga ka dhigay tan ilaahay baa isaga ka dhigay duriyada duriyada nicaay baa ku jirta waana ku dhalay waana ku dhalay adana duriyada nicaay baa ku jirta balka war balkaan dhalin balka hadba ka war kaan dhalin baa walaal inoo ka dhaw wa billaahi wa tullaah ka duriyada dhalin baa inoo ka dhaw oo ina jecel oo walaaltina jecel kan dhalay in soo korinay kan dhalay in soo korino ee Soomaaliland deedina dhex jooga wacad ogeyn qoriga inoo kombin hoos taagan Soomaaliland kuma hadlin isaaq baan ka hadlayay isaaq baan la hor isaaq qowshiye oo isdaaya oo qabyaalada in iska daaya yaana soo qoraysa Soomaaliland ma isaaq waa war tanu kuma hadlayay Soomaaliland tii wax ka hadlis tolkay baan la hadlayaa tolkay ayaa la hadlayaa aan la yeeyo tolow istajiye ilaahay baa naga dhigay saaxib duriyad hadana ku hadallo duriyada alisaaqiya ilaahay baa naga dhigay waa wax weeye lagu faano wax lagu faano weeye inuu ilaahay dadka isaa ka dhigo waxaan ilaahay duriyada lama soo galo duriyada lama soo galo duriyada lama soo galo duriyada waa loo dhashaa duriyada waa loo dhashaa lama soo galo waa loo dhashaa waxaan la yiraahdo ma taqaanin dowladda la yiraahdo Israa'iil ee Yuhuuda waa diinta kaliya taa loo dhashayduba waa diinta kaliya taa loo dhashay waa diinta ee Yuhuud qofka ma galo qofkii la u dhashay ma aha ma noqdo dad Yuhuudi hadaba Isaaq ee qofka u dhashay ma Isaaq uu abtibaay tii waa socon mayso dadii sadan Isaaq caadi ahayn ma tiisa laakiin hooyada ba Isaaq dadii adiga hooyada ba Isaaq aan kugu soo dhaweeyna aan kugu taageerna aan abti kuuna laakiin markan wada hadlayno aan soo dhaagelin marka anagu wada hadlayno ana soo dhex gelin dad dad isaga qaata wada hadlaya dad walaalaba wada hadlaya dad meel wada digaad wada hadlaya anagu soo qabtay dad loo salaam alaykum yuu raadle war haaji aad baa ku salaamay marka koowaad ka wadhe war sultan maanta aad iyo aad baan tawka samay jeegantan iyo grantan maxaa leedahay wali baad ugu anaa wax ku jirtaa jeegantan warartii ilaahay bay tiistay inay dadkan waxba iskaga khaldan waxa weeyaan dee Soomaaliland ciidankeedu waxaan u maleynayaa inuu qabiilka ugu weyn ilaa qabiilka ugu yar ee Soomaaliland degayna waxigeeda inay ka kooban yihiin magaranaysa sax marka ciidanka Soomaaliland wax reereeriyo waxa uu kala baxamaa ma fahantay inay yaroo Facebook inta Yurub tagay iskale reer hebel baanayo booliska waanu ka baxnayo ciidankii waanu ka baxnayo reer hebel wax iska celiyana ciidanka Soomaaliland wax u dhageysanayo wuxuu awoogiyey toona ma jiraan ma fahantay ninka yaraa Axmed Xasan Muuse waxa weeyaan taageeruhu ahaa xisbiga uu taageersanaa uu dhacay garanaysa ninka saaxiib baanay waana soo wada karnay waa nin reer buuxa Facebook wuxuu ku soo qoray waxaad moodaa inuu iminka qoladiisa bartay ma garanaysa waxaan li taaarufu baa la yidhi qof walba qabiil buu yahay ama qabiilkiisa weynaada ama hayraada wax jeegaan la yidhaahdayo wax giraan la yidhaahdayo wax kaloo jira ma jiraan maxaad maxaad aaminsantahay maxaad aaminsantahay ma grant in la joojiyo iyo jeegaanta mise in la sii wado jeegaanta la sii bunbuniyo la sii naaxiyo ila waxaan hadlayaa waxa weeye iminkoodagan hadlayo waxa weeye duwa Suudaankiina soomaadi Suudaanka tawara wala soomaa warorta ma aqaan anigu dee Suudaan ararta anigu ma doorano anigu haddana qofka doorano waxa weeyaan inuu ma aaminsanibo ma garanayo yaa doortay baa ma doorano baa leeyahay odagu meesha dadku simeel gaar buu hayaa oo simeel gaar oo kiiraa jamacad loo diray kiyar markaa inta jamacad dad ka soo noqonayo odagu baa si wala ma hadde warorta qof yar bilaa aad u hadlay afkan adigu kugu yalaa ma ogtay qof bilaa aad u hadlay oo ku hadlay isaga ayaa qaar wallahi dadku dhan isku diray waxaan lahayn jeegan ma jirto waxaan jeegan ma jirto hal joogaa la joogo dabur u tagayn tubraad tagayn beesha bariga buraay tagayn neef geelay qashin waa isku yimaadeen hotel balaasi isku yimaadeen waa war awliya bartiro halkan waxaan uga mahadnaqaynaa beesha bartiro
sidaa sharafta leh miljahel noogu codaysay hadaan jeegaan bay waxa ismi ceebahay war horta isaga odayaal baa weyn leef kale galanaya wala jeegaan baan war horta isaga iyo kuwa dhageysanayaaba waa xoolo ma garanaysa labadooda midkoodna qaarna abar jeclaan ma matalaan kuwa kalena hawra u sheed sheegaysa ma matalaan ma garanaysa taa kasoo koobay imika nimaanbaa roodiyo samaysanaya ilaa bay diisatay iyo abti markan soomaali weyn taada caayayo iyo qadaad weyn iyo wax taageersanaada caayay dhayacay laakiin da abti markan abtiyaasha maanta abtiyaasha waraaba inay heshiisiyo abti ee soo fadhiiso abtiyaasha adiga heshiisi eeg markan soomaali weyn taada iyo waxaaga soo gala dayacay ilaanba waan ku caayaya markaas way maag way ka soo horjeyso laakiin maanta abtiyaasha waan rabaa inaan isku keeno oo aan nabad dhex dhigo abti haye horta waa ragnimo horta ilyaas horta runtu ragga kama naxiisa maragga ma dishe way ka naxiisaa ma garanaysaa inaad runta u sheegta way wanaagsanta ma garanaysaa ilaahay diisatee dadkanna sida wax loogu sheega way dhigalaayiin dad kale ma garanaysaa dadkan inta wax buunbuunaysana waa inta social media isticmaashaba mafaad ilyaaso dadka inta kale waxaweyn dadka intii caadiga ahay dantooday wataan dowladdii soomaalilana waxay ka dhigeen gebigeediiba reerreer bay ka dhigeen dowladdii soomaalilan waxa weeyaan dowladdu waad mucaaradi kartaa nin baa madaxweyne ka ninka madaxweynaha ka mucaarad baad ku noqon kartaa ma garanaysaa siyaasadiisa diidi kartaa dhaliili kartaa ma garanaysaa laakiin dee inaga imika sacad muuse anaga madaxweyne noo ma ahadee musabiix baa madaxweyne noo ah anagu adeen dowladdiisa ka soo horjeeda dee dowladdiisa ka soo horjeeda horta waxaan ka hadlaynaa dowladda maaha anagu dowladda kama hadlayno musabiixinada ka hadli mayno laakiin odaygan soo istaagay halkaa waxa weeye waa waxa weeye waa suldaanka beesha habarawa ama subeeriyadda ma fahan waan gartay iyadiibaan u doodaya waan la qabyaalada ela joojiyo iyada adana hadana aniga sii caayaysa maxaa ka qaldanniyo inaga daweynana ahertena dhaafana adina ahertan tahay adiga lagu qabiyo ogadaadweyne warwaan kacsanan weeye dhalinyartiibaan arkay aan rabay inaan qoryo u dhiibo oo cadowga de iska celiya somalilan waxa weye waa north korea east africa north korea horta ma laga qayliye waa north korea caalamka o dhan maga qayliye ha si fiican de horta mabudlanbaaishaysanaa dagaal baan soo hor fadhinaa de budland iyo qoriya xabad soomaali weyn dhulka baan isku haysanaa iyo hawadii haddana anagoo saasjabuut baan gatal halda ku ridnay jabuuti baanu galaynota north korea dee geeska africa marka inaynu gacmaha isqabsano inaynu gacmaha isqabsano weeye walaalo inu hayn isku dugnaano odayaashan waaweyn inta hilibgeel laga soo dhargaan iyo garaabada dalqaal dala soo fadhiisanay haddaanu nahay jeegaan war jeegaan ma nihin ma nihin jeegaan ma nihin anu nina war jeclaaba nahay adna waa cataydan in saaqaad doo kale de laakiin anu jeegaan ma ihidii jeegaantanu goormaan galay anu jeegaanta war horta warta ilahay bay tista elyaas waxa weeyaan dadkuna iyagaas ka ceegsan ma garanaysaa adiguna elyaas baatayo waxa weeyaan nin baad ku abtirsataayo aabiyo dee wax garanaysa awowyade dad baad ka soo jeedaa ma garanaysaa kuguma haysato ma fahad wax jeegaan la idhaahda iyo waxaan aad ka sheekanaysaana wax jira maaha ma garanaysaa ninkan dawaqsan ee waxa weeyaan wallahi niyo ma anigu ma aaminsani wallahi niyo wallahi anigu ma aaminsani anigu horta ma aaminsani anigu ma aaminsani waxaas waa xanuun wararta wax anigu ma aaminsani laakiin inagu haddaynu isaaq nahay waxa weeyaan cadowgeenu iska fara badan yahay ma garatay innagiibaa farmida in layskala qaadqaado waxa weeyaan dowladdii yar idaynu qasabka ku dhisayno ee xooga xooga aynu ku dhisayno een idina aaminsanidinaaanay doonaynin waxa weeyaan inay inagu isku jeesano reer hebeliya reer hebeliya waxaa koo sheekayno waxa weeyaan inay yaroo nacasa unbada waxaa ka sheekeeya
نو حكى لقرنا يوم حبرت يوم حكى مشي كيوم قرزة ده وقت جد نظر عويان وقت جد وقت جد كوا ويني نو تلني يوم ودافن يريا سو ودو عويان مكا من اللي رضا تلني يسمى قرزة إيه مكا أنا يرت وانا سقدر سطو أنا يرت وانا سقدر سطو إن هبر أول برتن باق من قدر يوم حنا هبر أول السودان كنا حدا هرب رعاو يا هبر شعر ويدن كنا بقول بول ما جو حدا وتك الدقة قبط نمايو والله بقول بول ما جو حدا بقول بول ما جو واتو واتو بقول بول ما جو كله أدار ونا أنا كبيس أور جعل أنت معوي وأنا دهنا وصار وريا دورتي بقر بور مدو والله إتا مقاهي لهم دور المقاهي مقاهي دين تمر تعتس كم مرة بقر مدو دورنا كنا لما دور كنا كان كاي سكون إن سكون شجعنا يا هبر أول إن أبو عنا إن السودان هبر أول سنة إدم دورن بلوت ده لما نبا إمن كيرا مثلا هندي كم مقاهي هندية يا إدربت مقاهي توني كيرا مقاهي أو نقارن يو أو ده كان نيو ده كأكو أشكو سيدرين دنيو وأردت واحد على واحد يجيب له بدو بتشرينه وعطيه واحد ويان ما أنت ورنا هذا يعني واحد على راح يتري كرام بين شرين وقراص لو بني كمل لو بلي هذا يرنيه واحد سوى واحد إنه يجي ذي شيء ويان وذي باه الله السلطان باه الله يهبل بقر باه الله ديت قلبك شيء الكابين وقراص ويان ولا السلطان بنا نقلنا ما أبو أنا قبل ما أنت وقاصر الله صلى الله عليه واحد سمع أنا قاوى هذا يو هذا قبل مقراص بقول كورن هذا النورين مقراص مركب ويان ديت كأنه الوضع ضعيف واللي قلت لي وقت جي السلطانية بغريو واحد ستين كيلو ولا قلت لي ده مكتوب كيف نشوفنا لو دكتور ستين كيف نشوفنا وربكر بوجو وربكر بوجو وايدين وحنا خلاص كا وايدين وحنا خلاص كا الله عك قصوعنا غير ما تشديو غير ما تشلو تا الله عك قصوعنا يو دقيقة لا دوين تيو دوت كا أنا وبكر بكر دشنت صوبان عك صوصيان وين مسين وعوان يقدي وروح عليهم كرتوا عنا ده هذا البكر بور ما ده وعاد عليهم كرتوا عن لكن بريات داف كلا سوقي الدورية ده تاس كدرين، أقوى عايز كسر يو ملا يدي دور كده ورسب بقربان عايزه. ورارت عليه بديش تاس. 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 ورارت قرد عند بقر عدو بقر بقر برمد ونوما ها أنك يا دورتي أبرت عاد دورتي تذكرين أنك قبلنا ذلك توك تاوي ذلك توك تاوي أنك قبلنا وعي هذا أبرت عاد دورتي وأبرت عاد عند سخو ترتيب بقر برمد وعي دورتي ده نوع دفاع لا ده بقر خير بقر خير ندفاع لا هو حلا وبقر خير ألا دايو وبقر برمد ولا دايو وبقر برمد ونفي عن بقر برمد وسنا دورتي ده هاي تلقين سنا ده ليمي إيه دورتي ما جبتو ويقصوا شعب هاي بركي سوري يدعي والله تامع على تامع تامع على تامع هذا اللي لو بري عبد الله يوسف سوري يدعي ورير ما كده هذا رير ما كده وتامع على تامع على لو عبد الله يوسف هذا سوري يدعي عبد الله يوسف مرق سوري يدعي بقر بور مذهب كهي ويرى وريارين بويا بربويا أنا بقر سمعلان درنا بقر سمعلان والله ما بقر هرس سمعلان تيا سودو بقر سودو مرق ساسه أنا بقر روما بقر بور مذا وانو وانوي وانو وان وان مرفوع قرن إيدي تاجر ترى هو وان تدو ولا مي هلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مستم يورن هيا ما أنت دي قال جوك هيا ما أنت دي قال روك ما أنت روتة كذا هنا روتة كذا هنا أنا يترى أنا ما أنت هنا شو كهنا صماها واصحد تطهم قصوا عينيك ولا هير هغلي هير هغلي يا حديها جيس بهيس معنى يوصى ما ينتعص
قبيل قرب باك وين صحيح ما حد اقول له ما حد يرك ما حد قدر يسا يرك ما حد قدر يسا ان انت مستقبل ليه والله واه واحد ليه وان صح هذا مكتي دلنا يرد وفيوتشر كسومالي لا مركا هير هبلية هير هبلية وحنا نكب وين هذا ويه اوكي ويه هاي مستقبل دتك وعي كعودين هير سومالي لنا انت انت يكو سكوبا هاي ستة تري شيء جنب أو نما هنا انت كله وعي كعودين هذا القصو يري سلطان كسوير أول أول بعدك سلطان كقوة يبغى البور مدو بحال ليه والله والله يعني وخرد موقت مركو وجوه الرئيس أنا محي هذا وضياش ودكتي عضو سيو هذا الله ميت كسبه ميل بسافر استا محي هذا ميت كلمة ذين إن لكن تيجي قدام بعوض قبيل ككل رقم يا مفانت إله لكن إنك واحد في فيوتشر كن اللي جاي سنة بمعها مفانت وضياش يا وضي بسعير يا دلني يا ردو حوي كوي تيت كد صح ذا فوري ما جرى ما يصير good دينك و تينك وضن كتات كوسو كعيين لهاي صو مركع وضياشك بعدي توا خلط وضياشنا واب عادد وضد وحني مركع وجوه الرئيسنا مركع وحلاه وضياش وما بهالين أنا قلنا يرتن وبهالني إن يارك يرد سمالان سمالان تها ولي بده وانا خلط دل يردن وحكوسو قريس هير هبل بانها صام بانها dawlad kasto Soomaaliland oo timaadana dawayna ka madaxweynaha wuxuu doonaa ka soo jeedo waay soo qoreen dimiga waay soo qoreen wax kale iska daa waay soo qoreen xitaa soo qabashadii la jeegan ka dhigtay Ilyas Gasbraw runi waan ma hayaa inimay oo runi tolo yarkay inimay ka taageera horta kaalaya hadana imika ina yarkay boqor burmado la caayay baadan taageero adeerka dan taageero horta may dilaysan mid qaraaysan degay riyaalada gudeeyay baas degay Ilyas Gasbraw walaalo degay هاي دقي سوال على ما حي هذا الشيء عن تانو ما فهمي يعني هذا ريونسي هبر أول بون كسر شيء ده يلا بدو ما خلا دورة لاين لكن ده كم بوكا ما جرى ما يصير لكن والله الشيء عن تاني واحد ويقول عصبي حتى ربعين ويدين الله يفك الناس يشكو حضور الشيء عن تبي حي يا دوس والله يبغى تقول ما جرى اسمه وقتها دوس كسر والله يبغى طي لكن ده كم والله ده سوى تقريبا ده مخيرك إنه قوي مدة دولة جرى يا طب أركي كم قرنت الشيء عن iyo inta barta ka wada qoray sheegan iyo garan gabi wadiba dawal marka ugu horeysana dawa horta waa yar ceeb bayna inaku مثل كلا عبد الرزاق محمود ونيرو وتكفتي غانا وعكلي وركام الأركين وعكلي مثل كلا يسكون صقري لياسو أنا سعد مصايد صقو والله الرحمن الرحيم وين اللي شيء يا حضر وين بولا الشراء إنك ما لسكين شيء جرانت موسي سلاية سميي كان تاب سوت هذا وان قبان وان ميجون كوبي بيا تسير علمي يسند وهالربط لكن دابت أتياش هذي كتشو غبت ودعه كده أتياش أتياش قبيل قرن باكوين قبيل قرن باكوين المعركة ليش يقدر يعنيست يعنيست سبحانك يا عليم هي قبيل قرن باكوين الله كنت تتكن معركة ومان قابين أنا قصيلت طاية دي سوف كريان با محي هذي عذير كوادير كان كل كوسة ما ينير مستقل مستاقي إنن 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 ستأب وين معانيه وحوي وريره إن سمال إن لا إن لا دقة وين دبانتها لكن هو حدا يساق ولي وريره قصة تيجي بداي هو دور نعاي هذا هبر هبر ما قلنا هبر إيه الله ده محاني راهور طوح عند الله هو خسارة مركه ره ده هبر ده هبر نكير عم فلة ونقفل يصبر ده محمد يرى هبر يرتاح الشاد كان والله بالله ناس وناس كهو يدي بموت شغل مية طلب نين هو يدي كع أبي أنا معي وضيع كده وأنا ده بالرهاد كذا كذي والله يا هي ولا شيء هذا ياد بكو سامي ياد فربنا بيت شو قال يسوق وان سوق وان ياد بكو سامي وارم والله واحد كه اللي سنة وال وصح والله بالله تطلع واحد كوسا قرية ونيم والله كذا الناس ومالي لان إن ندت كع ها سو مالي لان در دبعة تقف كستاوي كوجي كو ناس هنا عم وح كوسا قرامة وسخذي رمال وح كوسا قرتا كده جيسن إيه وح محيه دي صار كوسا عوالال أيوة لاش تانكي فرماش آدمكم آدمكم هذا بالله
okay wadanka dhalinyarada hibaaq aan jeclayn gabyaalada waxaan soo qaban doonaa hantan hibaaq aan soo qaban doonaa naadiyo dumka qaadan hibaaq ay kamarad male baa ugu diiday 33 tambas ta maayn 33 tambas ta maaynaya okay maxamed mee maxamed maxamed baa soo qoray maxamed oo inday waa wax soo qabanaya joog mee maxamed mee maxamed mee suldaankii weynaamee ka hadlayay dagaalka ka hadlayay buldaan maanta ka hadlayay aan soo galay facebook wax soo galay baraha bulshada isagoo suldaanka maanta ka hadlaya dagaalka somaliland ka hadlaya suldaankan soo qabanaynaa suldaankan soo qabanaynaa waa dadka waaweyn ee ka hadla somaliland difaaca somaliland difaaca qaranka dee u jooga waxaanaan lagu joojin karaa qabyaaladan dadka somaliland u hadla inay ka hadlaan dadka somaliland u hadla inay ka hadlaan qabyaalada mar labaad baa tana suuq soo qabanaya mar labaad hadana waa ku soo qabtay wuxuu xaalay waa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh salaam alaykum rahmatullahi wa barakatuh kaabe aad iyo aad baa ku salaamay weel ku soo dhaweynaya kaabe aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu aad baan ota mujaahid mahadsantahay heeganka iyo dagaalka xor si aad hadh iyo habeen ummadaada iyo dalkaaga iyo waxa weeye diintaadaba ugu jirto runtii kaalin aad u weyn baad dhammaanta iyo waxa weeye naga furatay oo dee dadku ay kugu yaqaanaan intaa waxaan arkaa qolyaha inaga soo horjeedo cabaadaya uno leh meeshii la galaba egas elyas burcaa sida nagu sameeyey runta soomaalida runtaa dhibta runta haddaan been sheegayo beenta meelma gaari lahay beenta meelma gaadhay runtu laakiin runtaasoo runtay diidan yihin dadkan dala soo qaylinayaane suldaan barnaamij kalan kugu soo macsiimay waxa weeye hadallo kasoo yeedhay iisheeg odaga la yidhaaho odagan yidhi waxaan ahay beesha habar awalbaan suldaan u ahay iyo boqor buur madow oo burca ku shilayay kani anan nin reer burcaabar hay kuli waad garanaysaamadbeesha bar jecla waa kasoo jeedaa anu boqor buur madow waan qabta boqor buur madow wuxuun ku hadlay waa qalad marka odayn kalan waa qalad adigu marka hadalkaa labada mas-uul ee waaweyn kasoo yeedhay ma kula saxsanyi mise kula furxiyi inaad horta waxa weeyaan anugu waxaan u arkaaba marka hore mabda-an iyo jeegaantan iyo waxaan leeyahay dad baad xulufaystay odhan waa qalad oo waxaan qaranka qabanin oo waxaan somaliland u cuntamin waa wax innagiina sii kala qaybinaya innagii laftigeennii oo wax isakeena u keenaya ta kale maanta maaha maalintii taasoo kala faadhfaadhi lahaa maaha already jeegaanta waxay ahayd wax lagu galay waxa weeye mashruuc waxay ahayd wax la doonayay in olole lagu galo wixii ololihii waqtigiisii waa laga soo gudbay ninkii taa abuuray ee dadku ay waxa weeye maalintaabaa wax ka tirsanayeen haddii maanta isagoo ku guulaystay uu mar labaad ku celiyo waxay ka dhigan tahay inuu awood ku faanayo ama uu sheeganayo inuu isagu isa soo saaray hadaba fiirso marka dadka waxaa aaminsan ama kuwa ku hadlaya odayaal dhaqameedka sheeganayaa faa'iida inoo soo sidaan ma jirto inay bulshada kala qaybiyaan mooyaane ta kale aan waxaan odhan karaaba maanta waa lasoo adeegsaday odayaasha wax weeye halkaa ka hadlaya kuwa u jawaabay iyo kuwa leba waa dad lasoo adeegsaday waayo maanta maaha maalin bulshada la kala gaxeeyo maaha waxaanu doonaynaaciidanka qaranku wuxuu ku jiraa difaac cadowga hortaagayin aad iyo aad siduu cadowgeennu midka u yahay ee indhihiisu keligeen inoo arkaan ayaa loo baahan yahay inaan aynu indhaha keligood ku aragno aynaan inagu indhaha isku arag waxaan arkayay rag badan iyo dad badan oo intay qayb soo galeen aan horeba usoo geli jirin ule jeegaantu dalka ha difaac tani waxa aad samayso marka waxyaabahaasoo dhani waa nuqsaan kay ka timi jeegaan baan ahayo waxaanaan ahayo awood baa caynkana iyo waxaasoo dhani waa nuqsaan ka u jawaabina waa nuqsaan labaad waxa weeyaan nimankan haddaan intaa ku dhaafo sheekadeenna kale labadaa oday horta ha laga qabto qaranka ninka la yihahdo madow aad sheegayso iyo ninka la yidhaahdo suldaan xasan baan umalaynaya magaciisa labadoodaba ha laga qabtonusqaan bay dalka ku yihiin labadoodaba dee teetal cid u magacowdayna ma jirto oo sidaad ba sheegtay hadeer midina walaal yaa doortay ninkan dee orta midna cidima dooran midna cidima dooran kan kalena waxa weeyaan dadku dooran lahaayeen waxaan odhan lahayn war odagan dee suldaan xasanna waxa ka dambaysa beeshan beeshan habar awalba ka dambayso ninka soo dooratay ciddada ku ridayse ninkan habar jacada dooratay labada cidna may dooran aad iyo aad aad iyo aad marka garaad waxaan ku barayaa gudoomiye intaa qoladan buqleenta soo maad arag sax
ee markii hore waxaan isku ogeyn waa kuwii lahaa dagaalka galaya mikrofoonada la dhex wareegayay magaaladii hablihii soo kiciyey waxaan xeerka soomaalida lahayn ku dhaqmee yidhi baarlamankii baan hor dhignay dagaal ugu ansixiyeeyo haddana waxla soo qaadi waayey haddana maalintii laysgalay yidhi dee waanu yaro mashquulsanayno madaxweyneaanu soo dhoweynayno annagu soomaalidaanu jecellaayo halkaasay magana saaqiil ka eegta haddana markii labaad madaxweynihii waa ka tegayo waa siin ay socotayo waxay yidhahdeen kimis baanu ku mashquulsana maalinna wayna mid aan weydiiyey ku yidhi war maxaa idinku dhacay wuxuu yidhi niyow kimistii way dhammaatay laakiin shidaalkii gawaadhida lagu shubi lahaaba xoogaa ahay layara sugayaayo halkaana cilad kalawaaritaan waxaan maqlay niyow waxaan maqlay raggii ciidankii puntland ata cunto cunaan ma haystaanoo ciidankii qaranku maalin kastaa dee toban naifta loo galayo geelay bacla soo dhex maraan baxa orda ciidanka somaliland mar naga soo qaada niyow yaro afa ku dhufano dii hirbgeele ama yaro hiliba briiska ku macanaysa hadda naga soo qaada rag waxo ma hayaan lacagna looma diro ciidankan puntland mushaar ma qaataan lacag looma diro waxba ma hayaan midh looma diro waxyaanta ma haystaan ay rideen dhibaatada ugu weyn waxay ahayd namadii maalintii dhowaysaysa soo dhiibay wallaahi markaan arkay diifta ka muuqata iyo waxbay dareeskay sitaan taliyihiibaa yaabay ay kusoo dhiibeen oo ku lahaa koordiyada ma sidataan waxba astaan ciidani kama muuqato gebigiinuba waxbay si kale tihiin dee ciidanka aad ku biiraysaan waa ciidanka haybadaa leh ee halkaa taagane darajooyinkiisii iyo magaranaysaamaysatirayn sa waaryaha ciise yuusufow ilantaa lacay tamin waxay doontaa aaminsanaato ama bugland aaminsanaato ama somali weyn da aaminsanaato waa inan waa waxaweye waa cawro alacay tamin ilantaa lacay tamin da waxay doontaa soo qorto hey hey adya gudoomiye inamadaa laynaga qalday iyo dadkeenna reer somaliland meeshay doonaan baa deganaadaan somaliland qoloqolooyin ma kala qaybsana ma kala aha reero kale garanaysa ay kala duduwen waa dan inaga wada dhexaysa iyo dal inaga wada dhexeeya marka haddii aynaan kaa wada ilaashano dadkeennii laynagaga jiito isku qabiil baynu nahay iyo tan aynu nahay oo laynaga hor keeno inaguna aynu dadkii isku wada dirno oo mid kasta cayno mid kasta wax ka sheegno waa foolxumo aad u weyn waana ta ku kalifaysa inay iyaguna kaa soo horjeestaan maxamed daahiro adagoo soo qabanaya ku xoga de sultaanka marku dhameeyo arrimihiisa de arrimo fara badan baynu inaga warramaya ay marka waxa weeyaan ummadda reer somaliland waxaynu horta ku wacyigelinaynaa war somalilandu isaaq way ka weyntaa somalilandu waa qaran aynu wada dhisanay oo waa kaa aynu wada leenahay wada ilaashanayna ninka doonaya xitaa ifan inuu reer ka hadlo ha ka dhigin somalilan inay tahay reerkaaga afkiisa adeeg reerkaaga afkiisa waayo dadkii kale o dhan baad inagu diraysaa ay inaga soo horjeedinaysaa arsii somalilan uu degan yahay saaroodku waa somalilan gubteeda weeyaan waa barta aynu ka dhaqaaqno haddii dadkeena laynaga hor keeno oo dad kale oo qabiil adeegsanaya ay siyaasad ahaan inaga hor keenaan waa laynaga guuleysanaya guul baan kuu rajaynayaa guul waxaan leeyahay dhalinyartan markii horean qabyaaladan ka hadli jirin bartan lifta usoo fadhiisanaya haddaanu ahay jeegan iyo haddaanu ahay gran iyo waxyaabaha dadka lasoo dhex fadhiisanaysaan aad lasoo dhex gelaysaan dadka waxaa ula imanina ee iskaga wareega barnaamijyadiina yareeyo calafdoon iyo herban lif iyo waxaas kuwa wareegi jiren awel mowd iyo qofkii ilan raba soo garaacayo barnaamijyadiinaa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 
wareegi jiray calafdoon iyo ninkiinan doonaya wasabkaa naga soo qoraa iyo herbanleyftada hadda iskama mariya iyo herbanleyfyadiina hadda la wareega herbanleyfyadiina la wareega oo dadkaa isku dirina dadka sharafta kuwa degan ee wada degan ee walaalaha isku dirina mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku baaqayaa anaan kasoo horjeedaa hadallada kasoo yeedhay suldaanka guud ee beesha abarawal suldaan xasan suldaan hadalkaa lagaaba fileen waa hadal weeye adoolandinkii leeyahay aan qiimo ama miisaan le maaha boqor buurmadow aadna hadalladaad ku hadlaysid hadallada miisaanlaba maahaba dhaktar tag ku dhaawo dhaktar tag dadkan dadkan waa dad walaalaa weeye dad meelo wada dega weeye isaaq waa walaalo isaaq waa weliya diirkii isaaq waa weliya diirkii maanta somalilan cadow bay hor fadhidaa cadow bay noo soo milisanaya cadow bayna hor taagin maanta inaynu kala babaxno qabiil qabiil daw kala baxna maaha garcadisa walaala adna keliga walaal waxba iskama celinaysa kuwa yidhi jeegaan bana ina keligood waxba iskama celinayeen
أنا سكت أنا قاعد ما أنا سكت صرنا عاد وين السين أول بود عاد وين أول بس إذا نور ينتقلني أنا نور ينو فيفا دوري ده فيفا أليسابية عاد وين السين مرب مرك ورا بده نور ينتقلني لو لقينا عاد وين ينتقلني سين نور ينتقلني قاعد ما أنا سكت صرنا وين نور ينو عاد وين ولقينا ما المقصود إنساب ولا يريد أما إنساب ما تقول لك قال ما تشرو واسك دمني دينه يولا لني دينه يشرفتي لي كرامات دينا غدا عايسا gaamala sabsan iyal kan yar yar ay graama loo dhiibay ee grant la magayriyo iyo jeegant la magayriyo shame on you walay shame on you damaanadu wad khadantii life pass oo kale isaan halka ma ku dhus dhusay saano dadka ay saano waxa maagay san duriyada war gorgiina duriyada dhaaf gorgiina duriyada dhaaf baalka baalka meel fa ku ride ama life tiina das fiir noqdo walaal halka naga soo qara halka naga soo qara walaalo calaf doon barnaamijka calaf doon هاي ولا حاجات شوكتها ها كندا ها ولا ننو عيبة دونيسة وبرنامج كذي ندخل وسط في عندك برنامج هذا برنامج في في عنبا هاي ما خنودي دي ندرس كنقطة أوسك كراي ده برنامج كذي نبي إم بي نقطة بي إم بي ما تقارن تا بي إم بي مركو في سنتي هسا قاضي أنا نوت يا ولا باومي ماذا فك بي إم بي مركو ليه هاي وحوي بي إم بي وحوي وحوي وخنيس وانا كنا كرايوي وانا كان ناقا كريه نين جني ناق برا وي مرقا كوينا لي برنامج تيادي ها عرفتون عرفتون بي ام بي بات اما هي برنامج تينا حيسية دي نو حرت النقصة باتي قبيانات دي يوسا قد اسكت رئيسا وحرتي هر برنامج تيادي حيسين جكتوا هر برنامج هر برنامج ما تشعاش اينا تبريد اسكر ريدين ما تشعاش اينا عروش اسكر جويسين ما تشعاش اينا ميسان اسكت درتين وهي واسا دي في عن كلابي اي كلاب ترشيد ده كلاب تقربون لك اي ساق اسكت رئيس ساق ولا لا أمير ودقة ودرس كيا وعاد وقى اسمير كوسه وشذا حبة درس مير كوريا دميرات أسكت درنا تدك تدك أسكت درنا أبو إسلام يا مالك في عاد مانتي